waxaan la yaabaa ama aan la yaabay nin dhan oo mas-uul siyaasadeed sheeganaya oo maanta xukuumadda muuse bixi ka mid ah wasiiradiisa xukuumadda kulmiyey ee ku tilmaamay ganacsatadii sharafta lahayd, ganacsatadii reer Soomaalilan, odayaashii reer Soomaalilan u nisbeeyey xisbi. Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee u cuday Cabdicasiis Qaasim Xuseen oo Bulsho TV wareysi gaar ah ku siiyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka xigeenka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo u dhignaa in ganacsatadii isku xilqaantay dhexdhexaadinta labada dhinac ay badankoodu ahaayeen xisbiga mucaaradka ee wadani. Xogayaha waxbarashada ee xisbiga mucaaradka ee u cuday ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid laga xumaado, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo guddida ganacsatada ee isxilqaantay in ay dalkooda u helaan xalkan khilaafkan siyaasadeed ee taagan inay u helaan xal. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waynu ku mahadsan yihiin, waana sidii laga filayay. Run ahaanta haddii aan ka hadlo doorkay ganacsatada ay ku leeyihiin nabadgelyada, horumarka iyo jiritaanka Soomaaliland, ganacsatadan waa ganacsatadii siiba imika haddaan soo qaato tusaale aadan aadan Baradho waa ninkii ciidankii ugu horreeyay Soomaaliland mushaarkooda jaabintiisa ka bixiyey, waa raggii ku dhawaaqay goonistaaga Soomaaliland Cabdirashiid Ina Dahabshiil, isagana waad garanaysaan haddii abaar timaado, haddii arrin culus yimaado, waxa way ganacsatadu raggii jaabadahooda u furi jiray dalka oo xallin jiray arrimaha adkaada Soomaaliland. Waa madaxii ma garanaysaa ugu sarreeyay Soomaaliland abaalkii ku leeyihiin dalka ay gashteen. Cid gashatay ma jirto runtii, siyaasiyiintan xitaa gashan. Xaqiiqdii door weyn bay jiritaankii nabadda Soomaaliland ay ugu shaqeeyaan ayaga noogu laxlay jecel badan. Waxaan la yaabaa ama aan la yaabay nin dhan oo mas-uul siyaasadeed sheeganaya oo maanta xukuumadda Muuse Biixi ka mid ah wasiiradiisa xukuumadda kulmiyey ee ku tilmaamay ganacsatadii sharafta lahayd, ganacsatadii reer Soomaaliland, odayaashii reer Soomaaliland u nisbeeyey xisbi. Xaqiiqdii waa ayaan dar inuu mas-uul dhan waxa ku hadlo. Taas waxay u muuqataa inaanu mas-uulkani aqoon ahaan iyo caqli ahaanba dhisneyn. Maaha nin akademig ah, waa nin aqoontiisa gaaban tahay, waa nin caqligiisa garashadiisa garaadkiisu gaaban tahay, nin saa u fogma. Sababtoo tusaale waxaan idin siinayaa, ganacsatadu meel kasta ay hanti ku leeyihiin, waxaan u nisbeeyaa ama ku tilmaamay inay yihiin wad maxaa xisbi mucaarad. Bal haddii imika ay ganacsigooda ilaa bari iyo galbeed meel walba daadsan yahay amni darro ku timaado oo shacabka ama qaar xisbi kala taageersan ay hantidooda dhibaato ama wax u geystaan, yaa ka mas-uula? Mas-uulka isaga ayaa ka mas-uula. Isagana waa ma garanaysaa ku dhawaaqay inay xisbi yihiin. Xaqiiqdii ganacsatadu xisbi maaha, way ka madax banaanyihin, siyaasadu way ka madax banaanyihin. Waa dad Soomaaliland darisa, waa dad bari iyo galbeed meel walbaba maal gashto. Xaqiiqdiina hadalkaasi hadal deelqaaf ama gif baan u aragnaa. Marka waxaan leeyahay ta kale, waxaan isku haysanaa waa doorasho. Marka laga hadlayo wadamada dimuqraadiyada, doorashooyin ama political argument ama muran siyaasadeed khilaaf doorashooyinku miyuu soo galay? Xaqiiqda markaynu ka hadalno dalka koowaad ee maanta dimuqraadiyadu lagu tilmaamay inuu number 1 yahay waa dalka Mareykanka. 1864 1864 dalka qaarada Mareykanka waxaa ka jiray dagaal la sokeeyay, waxaana madaxweyne ka ahaa Abraham Lincoln.
dabeeto waxa xulufadii Abraham Lincoln ay go'aansadeen in doorashada dib loo dhigo way ayagoo ka baqanayaan inay guul dareystaan wadan Soomaaliya maanta taagan oo kale dabeet kariyaqaanadii ee Congresskii ee shacabkii intii way ka soo horjeesteen waxa la yiri war khilaaf kan siyaasadadii dagaalkan sokeeyay bar number 1 horta waa adiga waa inaad doorashada qabataa calafkaagana aad qaadaa intaas oo ma garanaysaa oo dalka buu ku dagaay xaqiiqdi Abraham Lincoln waa ku dhirnaaday inuu doorashada qabto dabeetana waa uu ku guuleystay dalkiina nabadgelyadiisii iyo qaskii maxaa khilaafkii iyo maxaa qaskii dagaalkii sokeeyay bartaas uu kaga istaag hadda waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi noocii Abraham Lincoln baa laga doonayaa doorashada inaad qabato oo ku dhirato oo doorashada ganacsatada ab magaranaysa isa saarkay fikirkooda ay soo jeediyeen musaalaxada diinteena ogol musaalaxadu kitabkeena quraanka in qofka haddu qof dilo in loo dilo dhigaya haddan musaalaxada in laga taga ki sharciyi ilaah baa loo jibiyaa musaalaxada la qaata marka sharcigan aan qoranay dastuurka tah waxa weey hadba qofba meel buu binaadan weey qofba meel buu ki taageeyay marka sharciigan musaalaxada dadka ganacsatada inaad yeesho oo salaadinta dhageysto oo wax garadka dhageysto oo qoyahanka dhageysto oo gardiid aad noqon madaxweyne wax dantaada taasi halka san kaga gudbaya tan kale xigta 2004 2004 dawladdi Bush ee Mareykanka waxay isku dayeen sidoo kale ayagana inay muddo kordhis sameystaan ee muddo kordhisiyaan tabeetana kacdoon shacab baa ku dhacay kacdoon siyaasadeed baa ka dhacay waan garanaynaa sababta 2003 waa maalin twin towers la qarxiyay ayagoo tabeetana sabab ugu dhiganayo in ay doorashada dib loo dhiga the reason sababto ah madama falal argagixisa dhaceen aanu amniga sax ahayn waa laga diiday Bush waxa la yiri waxa dib u dhigi karto ma jirto marxalad maalinta ka adkeed ma jirin dalka Mareykanka ugu adkeed waa maalmaha ugu daran bay ahayd Condoleezza Rice oo la taliyaha qaybta amniga ah ayaa number 1 horta qaadacday oo tiri madaxweynuhu aad khaldan tahay doorashada qabo Bush sidaas ugu dhiirada oo doorashada u qabtay waxaan leeyahay bal ragina madaxweynaha ku hareereysan ee wasiirada sheeganay ma garanaysa xukuumadda sheeganay bal ciid u sheegto tirada mudan madaxweynu ku dhiro doorashada waqtiga uu dhamaaday November dewaata dibmuddo kordhin horto cidnooday kuma guuleysto in political technique wixii farsamo siyaasad maxaa wixii farsamo ay keento mid diidanid laakiin se muddo kordhin ama kursigood ku si adeegta shacabku ma kugu nacay marka waxaan idilay dawladdu xanlay mudane Muuse Biixi hada garwadeenka adiga masuulki madaxweynaha dalkan lagu weydinaya hoggaam waxaad ahayd mujaahid u soo halgamay maanta gacantaadii ku baabiyay may kullay hadalka gudoomiyaha maydan fahmin gudoomiyaha wuxuu yiri muddo kordhin way maanaysaa muddo kordhinto tan November imi waxa ka harsan baa bil macnaha bil la doorasho lagu ma qaban karo laakiin gudoomiyuhu wuxuu yiri wax technical ama farsamo yimaada haddii 4 bilood noqoto haddii 5 bilood noqoto waa lagu kordhin karaa laakiin wuxuu caymuu yiri muddo kordhin inta in leeg ah hal la sameeyay may jirin anaguna ma diidin wax muddo kordhin ay farsamadu ay qolada commission soo gudbiyaan ha waan ogol lahayd adiga arkay gudoomiyahaygu ka hadlay Shafi Shaaciye Bulsho TV Hargeysa Salaam aleykum Salaam aleykum waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland
كفرحي إهلكاك أصحاب تهذا يقرابة دهذا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية دي.